بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الكسوة دعوة ايرو تي في يو برنامج رنتي اينو او مغاترني باحدك سياسة جيسك افريكا برنامج باحدك سياسة جيسك افريكا وحنكسو قادم دونا سياسة ها اسقردوفا اما سياسة ها كلا افريقا انت بدن اسكسو هرجيدة مرنا ساروكا اي مرنا هاسو لعيا برنامج كان باحدك سياسة جيسك افريكا وحاها يالو بدن وجيسك أفريقيا كصعدة أيام كوي فين دونا تاريخيا يسياسة يوحي ما حد تاجن برامج كوحة يقوم مرتيع إن وضعك جرمني أو جو وحة يقوم مرتيع مدن عبد الرحمن شرق محمد أو كم قدر شام قريلي أو جوجا وضعك جرمني سيدوك له وحة يقوم مرتيع أغنيهن إن عبد الداهر يقرأ لي هذا واللي قال داري يقرأ لي هذا een mudane abdurrahman sheer mohammed sham quriyole oo jarmal jooga abdidaahir ahmed oo asagana jooga wadanka ingiriiska een soo dhaweynta inta aanan u gelin waxa kaloon doonayna ka cudur darto een waxa barnaamijka qayb ka aha professor abdulqadir kaligidul oo magaalada muqdisho ay hadii uu ka soo galo abdulqadir sababo jira awadood ayuu soo cudur dartay waanan maartay ka xunahay daawadayaasha oo sugeeyay inay abdulqadir qayb uu ka yahay barnaamijka inta kadib ilma hadalku ma jiro barnaamijka waxaan ku soo dhaweyn doonaa iba furkiisa mudane sham quriyole een mudane een bal wax inoo sheeg su'aashayna koobaad xaaladda guud ee wadanka uu marayo maanta soo dhawow ah bismillaah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursaleen sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam en faisal adiga iyo professor aqoonyahan abdidaahir ahmed wa ilay salaamay aan hadaan horey u galo in run ahaantii marka aan Soomaaliya ka hadlayno marxaladda ay maanta marayso iyo xaaladeeda waa wax gun dheer oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si miiran oo aqal leh ugu hadlaan marka anigu waxaan qabaa inta aanan doodaas bilaabin doodeen inay noqoto dood wax dhisaysa sida aalaaba adiga barnaamijyada aad u daahisid ay dadka Soomaaliyeedna ay naga faa'iideystaan oo aragti aan soo jeedino waxa socdana aan ka hadalno ugu dambeena halkii meeshaas uu ka soo baxay horta doodeen inay saas tahay rajaynaa insha Allah ta'ala erwaan Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay 4 sano kadib oo fashil ah 4 sano kadib oo musuqmaasuq iyo dhaqanka siyaasadeed oo marin habaabay 4 sano kadib oo rajaxumo iyo maxaa la yiraahdaa wax aan Soomaalida u qalmin ayaa horta maanta la marayaa een waxa soo dhana waxa sababay hada nidaamka markaas ka jiray oo loo hanweynaa een 2017kii dadka Soomaaliyeed waxa ay higsanayeen dowladnimo dhab ah oo nabad ku saleysan een isbedbedel oo xukunka ku qotoma ay Soomaaliya rajaynaysaa laakiin 2022kii oo ay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay xulasho ama doorasho nooc ay rabta ahaato oo la isku waafaqay inay ka dhacdo kama aysan dhicno horta xaaladda guud midaas ayaan ku soo koobaya marka aan in yar ku darsado een hadda waxa socda een isku day la doonayo in raisul wasaarihi wadanka ee Roble iyo maamul goboleedyadii inay isku imaadaan iyadoo uu markaas mooro lagu soo xiray kulli dadka reer koonfurta fahmay mooro waa meesha xoolaha habeenkii xoolaha een lagu wardiyay waay mooro lagu soo xiray ninka intaas fashil ah amni xuma ah siyaasad xuma ah wadanka Soomaaliya ka geystay oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxay Cabdullaahi Farmaajo oo rumaanti nasiib darro dadka Soomaaliyeed ku soo kordhiyay akhlaaq xumo siyaasadeed iyo iibsasho iyo maxaa la yiraahdaa dadka Soomaaliyeed wax aanan u qalmin iyo hamigooda iyo rajadooda uu dib u dhigay intaas aan ku soo koobaa wayahay waad maasantaa wixii aragtidaada aan soo dhaweyn doonaa laakiin anagu ka ayro ahaan waxaanu qabnaa madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweynaha dabta ee umadda Soomaaliyeed ee wadankan uu wax badan oo muhiim ah u qabtay taasina aaminsanahay fikradadana waa aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan u gudbayaa een Cabdidaahir oo isaga laftiisa ku magac dheer qoriyole een mudane soo dhawow een Faisal waa dhawahay een adi iyo saaxiibkayga een Mr. Sham dhamaantiinoni wada salaamayaa iyo inta kale oo aan daawanayaan een sida aad sheegtay xaaladda dalka markaan ka fiirino een waxaan rabnaa markii hore in aan ka fiirino dhinaca dastuurka ama wax loo yaqaan constitutional crisis ayuu dalka galay constitutional crisis waxa waaye een xaaladda dalka sidoo u yahay oo
oo dastuurkii oo isku wada haysto ama in dastuurkii meel iska dhigay aan dalka lagu dhaqmeynin shuruucdii dalku u taalay muddadan hadda aan ku jirno oo maanta meeshaan taagannahay iyo bishii hadda oo dhammaatay April xaalad dalku wuxuu galay oo nidaam oo ah qallaaso ayuu galay maadaama uu baarlamaankii uu ka dhammaaday mandeetkii ay lahaayeen uu ka dhammaaday 27 December oo 2020 uu ka dhammaaday midda kalena waxa waaye madaxweynaha hadda oo ah xilka sii haayo wuxuu ka dhammaaday xilkiisii 8 February oo sanadkan ayuu ka dhammaaday maadaama uu ku dhammaaday waxaa jireen shuruuc kale ama xeer hoosaad uu baarlamaanka ay isku raaceen aqalka sare iyo baarlamaanka ayaa jira oo ah in ay xilka sii haynayaan inta ilaa uu ka imaanayo qolada bedeli lahayd marka waxaa la rabaa horta inaan fahanno waxay tahay wax isku hays waxaa la baal maray waxaa waaye dastuurka dalka ku yaala waayey taasi oo ah xilligii oo kasoo bilaabato xalim yaray oo ah guddiga doorashada ayaa markii horey maadaama waa la ogaa in uu maanta meesha aan joogno inaan imaanayno waxaa baarlamaanka oo ka sheegtay in dowladda u baahan tahay muddo kororsi ama hal sano waxay tiri hal sano ilaa 9 bilood inay tiri ayaan jeclahay iyadoo rabtay in loo kordhiyo si uu dalka u gaaro wax la yiraahdo 1-man-1-vote laakiin dhibku wuxuu ka taagan waxa waayey waqtiga maanta aan joogno haddaan la fiiri xaaladda guud ee koonfurta ay ku sugan tahay ma noqon kartaa in uu dalka uu galo 1-man-1-vote marka waxaan leeyahay taasi ma suurtageli karin laakiin waxay ahayd 2 sano kale uu maxamed cabdulaahi farmaajo dowladdiisii in ay sii joogaan ayay qorshaha uu ahaa si oo laga dhadhansan karo xalim yaray waqtigeeda laakiin taasina waxaa waaye waxaan aan rabnaa si guud inaan u fiirino inuu dalka uu galay constitutional crisis ama fowdo dastuur inuu dalka uu galay marka waxaan rabnaa inaan markii hore aan ka eegno xagga shuruucda dalka u yaalo sida loo baalmaray haddaa fiirisid guddoomiyaha baarlamaanka dhowr jeer ama BBC ama VOA ama isagoo jooga garoobe oo shirkii heritage wuxuu ka sheegay in aan dalkan uusan galeyn wax la yiraahdo muddo kororsi uusan galeynin isagoo guddoomiyihii baarlamaanka uu ahaa uu meelo badan uu sidaas uu ka yiri haddana waxaan aragnay inuu u oleynayo inuu dalka lagu kordhiyo muddo kororsi laakiin taasina haddana waxay ka hor imaaneysaa qodobka 60 oo dastuurka ayuu wuxuu leeyahay baarlamaanku waa 2 xilkiisu ka dhammaaday ama 4 sano mandeed uu haystay 4 sano maadaama uu ka dhammaaday December last year ma awood uma laha in uu kordhiyo ama uu sameeyo muddo kororsi uu sameeyo laakiin way sii joogi karaan laakiin ma awoodi karaan inay shuruuc dastuuri in ay sameeyaan oo dalka lagu dhaqo laakiin waxay joogi karaan ilaa xildhibaanada kale imaanayaan waay su'aasha marka waxay tahay haduu 1-man-1-vote uusan dhici karin laakiin haddii qodobadii ay soo saareen ay leeyihiin waxay baarlamaanka uu joogaya ilaa waqtigaas uu joogaya eedana kuma caddeynin for how long ee ayaga ay joogayaan haddana marka dalkan wuxuu ahaa constitutional crisis-kaas ayuu ku jiray marka taasa marka waxay keentay in isku dhac oo qoladan oo ciidamo iyo midowga musharaxiinta in ay yiraahdeen okay maadaama uu waqtigii uu ka dhammaaday uuna madaxweynaha iyo dowladda ay rabaan inay iska joogaan taasi marka waxay keentay inuu dalka foodo uu galo hadda bishii hadda lasoo dhaafayay April laakiinse dowladda waxaa laga rabay iyada iyo maamulada waatay 6 jeer in ayay kulmeen 6 jeerna waxaa la isku fahmi waayey oo ahayd in waddanka uu galo doorasho marka tan marka waxaa waa asalka ama foundationka waxa u sababay waxa waaye dastuurkii oo la baalmaray taas waay meeshu dhibka dhan uu ka bilaabay taasaan ugu baxayaa waa yahay qodobkan saan usoo gudanno Mr. Guriole, Sham Guriole, waan doonaa wax ka weydiiyo fowdo iyo corruption ayaad sheegtay ama masuq iyo qalalaase dowladdu in badan waxay ku dadaashay in waddanka ay ka qabato doorasho waxaanu ognahay maamul goboleedada qaar inay wax badan ay kaga hor yimaadeen dowladda waxaanu ognahay dowladda inay in badan sheegtay qaar ahaan madaxweynaha in uu tanaasul badan sameeyey waxaanu ogeyna shuruudo badan oo adag oo aan la mari karin in badan dowladda loo soo bandhigayay dhibta dhacday maxaad dowladda oo qura u saaraysaan mucaaradkuba qayb ayuu ka yahay markay noqoto labada maamul goboleed oo inta badan dowladda kasoo horjeeday iyo midooga murashaxiinta marka
dhinacaana maad arkayninoo ilaa dheelitirka dhibaatee waddanka ka jiro waa in labada dambe ay ka timaado. Mudane Sham Qoryole, taas miyayna ku muuqan adiga? Waa mahadsantaa. Horta aniga mucaaradna inuu jiro ma aaminsani dalkeena Soomaaliya nidaam mucaarad oo system ah oo dowladda qaab silmi ah oo wax dhis ah ugu soo horjeeda aniga ma aqaano. Maamulada hadda waddanka ka dhisan oo sida maamul goboleedyada hadda meelaha shirku ku hayana run ahaantii aniga aragti ka duwan aragtiyaasha hadda socda ayaan maxaa la yiraahdaa haystaa. Ma aaminsani inay ku dhisan yihiin qaab dastuuri oo nidaam ah. Annaga gaar ahaan aniga waxaan ka mid ahaa dadkii u ololeynayay Soomaaliya oo dhan inay lahaato 4 maamul oo aan la dhihin dowlad goboleed ee la yiraahdo maamul goboleed, sida 6 gobol ee Koonfur Galbeed oo min Kismaayo ilaa Bakool ah, Banaadir oo ayadana state gaar oo caasimad ah, Shabeellada dhexe ilaa iyo Koonfurta Gaalkacay oo ayadana hal maamul goboleed ah, gobollada Bari iyo Nugaal iyo maxaa la yiraahdaa ayagana ay qaybo ka mid ah Mudug ee iyaguna maamul goboleed sidaas ku noqdaan, gobollada waqooyi ay sidaas ku noqdaan. Marka ujeeddadeeda waxay ahayd Soomaaliya maadaama ay beelo ka kooban tahay 4 beelood oo muhiim ay Soomaaliya lagu sheego inkastoo 0.5 ay jiraan, haddana waxaan islahaa 6 gobol inay hal sektor ay noqdaan Soomaali dhan ka wada kooban, xeeb iyo webi iyo beeri iyo bad intaba leh. Sidoo kale ayagana ayna muhiim u yihiin beeraha digli mirifle, Hawiye isaguna uu muhiim u yahay Shabeellada dhexe ilaa iyo Koonfurta Gaalkacay hal maamul goboleed ah, Daaroodna maamul asaga hoggaan ku ahaayo oo number 1 uu ka yahay gobollada waqooyi bari la isku yiraahdo, beelaha diraadna ee Soomaaliland ay sidaas ku ahaato, dadka Soomaaliyeedna ay sidii isku imaadaan, beelaha kale ee walaalaheenna ah maxaa la yiraahdaa 0.5 lagu sheegay ee la liiday, run ahaantii waa beelo Soomaaliyeed cariiq ah, Banaadir qaybta labaad ay ka yihiin, Shabeellada dhexe qaybta labaad ay ka yihiin, Koonfur Galbeed qaybta saddexaad ay ka yihiin. Marka qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa weyn lahaa ma jirto. Marka aniga ma aaminsani mucaarad, laakiin markaan usoo noqday su-aashaada oo ahayd Soomaalida ay iska inditarayso 2017 ilaa 2020 waa 4 sano, hal miisaaniyad ayaa lasoo xiray. Dadka Soomaaliyeed waa inay dhug u yeeshaan 3 miisaaniyad oo baarlamaanka la horkeenay, wasiirka maaliyadda Beele Hees iyo Ben iyo Musuqmaasuq ugu baxay iyo Laaluush. Markii ugu horreysay ay xildhibaano Soomaaliyeed isku dayeen in ay saxaan gaar ahaan lacagti 10 milyan ahayd ee dowladda Sacuudiga lagu taageertay ayaa maxaa la yiraahdaa guddiga dhan in la kala diro, guddoomiyihii baarlamaanka ee halis uu ku galo xilkiisa. Waxaad ogtihiin in guddoomiye Jawaare si Musuqmaasuq lagu tuuray, waxaad ogtihiin in ra-iisul wasaarihii 3 sano ay isla shaqeynayeen Farmaajo oo iyagu dhibaatada waddankan qayb ka wada ahaa in 7 minute lagu bixiyey, waxaad ogtihiin mashaariicda ugu badneed ee Soomaaliya laga fuliyey oo malaayiinka dollar ahayd oo aan ka soo qaadan karo garoonka diyaaradaha ee Baraawe waxaa lagu cunay 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, umana qalmo 100 kun oo dollar wax lagu sameeyey. Adoo raalli ah mudane, lacagtaasi yaa loonsaday? Maxaad caddaynteedana haysaa cidda loonsatay? Waxaan caddayn u haynaa midowga Yurub oo lacagta qayb ka bixiyey ayaa sheegay inay 5 milyan ku bixiyeen. Dowladda ayaa ku faantay, maamulkii Koonfur Galbeed ee xilligaas jooga ayaa ku faanay, V O A da ayaa barnaamij dhaxalgal ah ka qabatay oo ka reebtay. Meesha waxaa ka soo baxday ceeb fadeexad ku ah oo aan dhihi karo Watergate fadeexada la dhihi jiro kala ka soo baxday. Marka dadka Soomaaliyeed xisaabtanki miyaysan ku fiicnayn, ma Laaluushkii ka indhabatay, ma waxa loogu yeero cayaanka baraha bulshada lacagaha ku bixiya ayaa ka awood batay qayladooda. Soomaalida ma maqlaan waxyaabaha dhabta ah. Waddada u dhexeysa Afgooye iyo Muqdisho muddo 3 sano ayaa la dhisayaa, amni xumaa ka jirtaa, lagu leeyahay 100 kun oo dollar ku baxday, umana qalanto waddo maxaa la yiraahdaa 1 milyan oo dollar lagu bixiyey. Banaadir dhexda wadooyinka la dhisay, mashaariicda laga fuliyey, caawa hadduu roob imaado islamarkii way go'aayaan. Micnaha musuqmaasuqa ugu badnaa ee abad Soomaaliya laga sameeyey waxaa sameeyey nidaamka nabad iyo nolol oo Farmaajo uu hogaaminayay. Marka aniga xisaaban ku hayaa, waxaan ku hayaa, caddayman ku hayaa, iskama hadlaayo oo qof muslim ah maanta, qof insaan kale ah Soomaaliya inaan been ka sheega ma rabo oo madaxa. Marka waxaan rabaa aniga wixii maadaama aan sheegayn in la saxaan rabaa ama aysan berri nagu soo noqonin. Waxyaabaha u qaylinayna waxaa ka mid ah berri inaysan dhicin nin Farmaajo kale ah inuu beenbeen iyo qalala nagu soo galo oo si indha la'aana lagu doorto oo waddanka meesha aan maanta taaganahay ku soo noqdo ayaa aniga diidanaya shaqsiyan. Marka Soomaaliya musuqa ugu badanaa ka jirto, hadday dowladnimo sax ah la rabo Soomaaliya, waa in wasiir Beele maxkamad la horkeenaa,
وإن رئيس الوزاري هو خير محكمة الله هركينا وإن فرماج محكمة الله كينا وإن دكذي سومالي عد علي كرد واجسي وإتوبي أمان تبض لهين الديار سنة يسعيد ماذا بدأ فرماجو إسفهم كي وكلق لي دولة إتوبي أبي أحمد وهقامنا يو أيام ما أنت سويدين مضادك سوماليات وحن معلوم البقادينا أم ميديا كو عبينا إن عبد الرحمن عبد الشكور الشيخ شريف أيضا قالت استراتيجي أقلي أيضا كفير سنين صفر وصحيحي أيام كويس أنا واي فرماجي اللي هو أمسيني هاي وأفرد كذو سوماليات بلا معنى كو بيحسيو يسو حكم كو جوبو فرماج دولة نما سوماليا مرة ربا وثور ربا حكم بغرتوي وربي لكن واكهر تقني إلهها كما هتسن ضدك سوماليات أيقو أسكت دوبان أيكهر تجان قفك قبيل كوت المعامك رح كوت المعام السيد اللي جوزه رجدي قف والبقى سوماليا حقه قلها إنه كهر إمادة لكن ما أنت أيق وحنت أجرنا بوندك للجوزة أو أباهن ضدك سوماليات إني أرد فكران فرين كوبن أيام أدريا ضدك سوماليات جارهان ضدك كفر فرين توان صن غندونا مدنى باقا وانو قدال بانو لغن دونا اد بادو مات سنتاي ان ام كانا وحانو ييريا ان مدانا ان عبد الداهر ان وحانو قد بنا قضب كاللابات رنتي ان قضب كاللابات وحاويان حريركا كينيا ايا سوماليا او اد مودينو سيحو مانا يو ان وحانو قنا كينيا ايا سوماليا واح بادن باكرد حيا وحا جيرا حرير نقالة ايا حرير سياسدين ايا حرير امني ايا حرير درس نمو انتا بينو كرد حيو بريهان دن بفين تاكالا داح ميرين ايسي een maxaad u maleeyneysaa marka laga yimaado waxa guud loo ogyahay adigu cilmi baaristi aad sameysay Kenya waxba ku baratay xiriirkan maxaa buduugu asii xumaanaya isleeda soo dhawow een horta anaga ee Kenya waxaan isku haysanaa bada isku haysanaa een badana keyskeedu waxay taalaa maxkamada ayay taalaa een law wadan waxaan ahay oo jaar ayaan ahay maadaama laba wadan aan darisnaanay een dowladan dowlad ee ku horeysay waxay geysay ee keyska maxkamada ayay geysay iyadoo maxkamada hadana geysay een calaqaad naga xumaaday aniga iyo keyna ma jirin een caadi ayaa loo safray dhaqaalehan isla labada wadan wuxuu u socday dhinac walba kala socday een saa ogtahay Soomaali badan ayaa waxay maal gashadeen Kenya waxay ku leeyeen hanti badan aan ku leenahay een hadafi recent 1992 waxa sidoo kale dhul isku qabsaday oo maritime isku qabsadeen ee dalka yiraahdo Cameroon iyo Nigeria ayaa isku qabsadeen maadaama la wadan hadana ay daris yihiin keyskooda waxay isla tageen maxkamadii oo Hague ayay isla tageen oo labadaas dal up to now wax calaqaad iyo oo xumaadna ma jirin businessyadooda laakiin go'aanka waxay ka sugaayeen maxkamada ayay ka sugaayeen ultimately waxa loo xukumeeyay dalka Cameroon ayaa loo xukumeeyay tamarka Soomaaliya maanta waxa laga dhigay siyaasada laga dhigay siyaasadan waxay ka iimaaneysaa waxa waay ee dhinacan Jubaland ayay ka iimaaneysay sababtoo waxa waay ee dawladda kuma qanacsaneen nidaamkan uu madaxweynaha u kiyaahay ninka yiraahdo ee mudane Ahmed Madobe ee iyadana haddana waxa la rabaa inaan fiirino dastuurka qodobka 142 wuxuu leeyahay intii ila dastuurkan laga dhameystirayo state walba ama maamul walba wuxuu isku xukumaya dastuurkiisa uu haysto maadaama budla markay iidana doorasho ay galeyso waa tii ay dawladda albaabka ka xiratay ay lama soo dhax fargelinaysan doorashada anaga qabsaneyno een kuwi kalena maxaa la dhahay Jubaland iyagoo sidoo kale doorashada ayaga qabsareen laakiin meeshaas waxa la rabay gudiga doorashada ayaa laga rabay inay iida sameeyaan marka arankan oo Kenya iyo Soomaaliya waxa dhici karto in oo lagu haystay ama lagu xuleeday Kenya in oo Jubaland ay wax ka qabato maadaama uu Ahmed Madow xagas joog ciidamada Kenyatiga xoogooda waxay joogan Kismaayo ee iyagana jooga maadaama akhligana magalaayo inaan dhahno Kenya albaan ayaa la nahay haddana ciidamada AMISOM wana way ka mid yihiin marka waxay ahayd siyaasad la karkarinayay ahayd oo la rabay Kenyatiga in ay la shaqeyso dawladda ay la shaqeeyaan ama la raadiyo wado ay Ahmed Madobe oo Kismaayo loogu qaadi karo ayay ahayd marka waxa dhici karta marka taas inay ka hor imaadeen ayna diideen en taas waa marka waxa keentay dawladda only toolka ay haysato waxay noqotay in oo jaadka ka imaanay dalka Kenya in ay mamnuucdo maadaama oo aday waxa ka soo galay ay yiraahdeen 100,000 ku dhawaad meelahaas maalintii jaadka kale oo ay ka helaan dalka Kenya waa taas marka hadaa fiirisid bishii ama sanadkii bilyan lacag ayaa taga saxaroonaysay jaadkaas marka calaqaadkeena marka waxa waayay only wuxuu ku xirnaa
siyaasada oo ah mid Jubaland ayaa laga fiirinayay dawladda Kenya haday ogolaan lahayd inay la shaqeyso ama ay ogolaan lahayd ay faragelin lahayd arrinkan Axmed Madowe waxa dhici karta inaan saaxiib la dhigano hadaa fiirisid maxaa la dhahay campaignka uu ku soo galay madaxweyne Farmaajo waxay ahayd campaign uu ahaa inuu kaga soo horjeeday dalka Ethiopia uu kaga soo horjeeday oo dadka u tusaayay campaignka xilligii dawladda Xasan Sheekh oo lagu sameeyay in oo Ethiopia faragelin uu hayso maadaama hadan xilligan xilli aan ku jirno campaign lagu jiro ama xilli oo muddadii doorashada loo sii socdo iyana waxaa la rabay in la garaaco gurbaan kale oo ah Kenya ayaa faragelin ugu soo haysay laakiin hadaa fiiro Kenya hadii faragelin ugu haysay dawladdu waxay ahayd in ay la shirto ninkii yiraahdo Axmed Madow ay la shirto sababtoo ah waxa weeye dastuurku wuxuu leeyahay maamul goboladu waxay ka yihiin ay xubin oo ay ka yihiin maadaama ay xubin ka yihiin waxa fiican wax walba oo la qabanayo dastuurka naftigiisa ayaa ogol in oo maamul goboladu laga soo loola fadhiisto ayay ahayd laakiin Kenya haddii cadow lagu yahay hal dhinac kali ma aha waxaan la wadaagnaa dhul like almost 4,000 oo kilometer oo xuduud inaan la leenahay ayaan u maleeyaa ee dalka Kenya marka taas marka waxay ahayd arrimo siyaasadeed ayay ahayd laakiin uma aha oo arrimo kale oo gooni ah ma jirto waayahay arrimo siyaasadeed adigu aragtidaadu sidaas aad qabtaa mudane Cabdaayir Kenya faragelin ba'an oo muuqata ayay Soomaaliya ku haysay gobolka Gado xasuuqiye ka geysatay hanti naf iyo maal leh aan wars gaarsiin ayaa burburisay xoolay la laayay duqeyma jiray mar walba shujubada dhacay jubadoos laga keysinayay aan arrimahaasi marka aad eegto shacab badan oo Soomaaliyeed baa ku barakacay arrimaha marka aad eegto yani shacabka la leenayay iyo howlaha dhacayay iyo nidaamka amniga ku joogto waxaan oran karnaa gumaadkaasi wuxuu ahaa siyaasad aan okay taas waxaan ugu jawaabay waxay tahay aan hadaf iyo sfeer aan gado iyo kull waxa ku dhaxtaala Jubaland ay ku dhaxtaala aan dawladda kaliyada inay tiraahdo anaga la dhiil gareeneyno ayna maamulkii Jubaland meesha ay joogtay laba sano ee bar ee albaabaha ee daaqada ay ka xiratay taas marka waxay keenaysaa arinka inuu noqdo arin siyaasadeed ama laga fiiriyo xataa dhinac kale qabiil laga fiiriyo ayay noqonaysaa Soomaalidu waxa waa dad qabiil waa siyaasadahaana Afrika waxa ku dhisan tahay political identity ayay ku dhisan tahay marka dadku waxay ka fiirinayaan hal dhinac oo okay xilligan maxaa keenay hadii yes way jiraan dhibaatooyin way jiraan laakiin dhibaatooyinkaas waxa fiicnaad hab maamuuseedka ama wadooyinka channelka oo diblomaasiyada iyo sharuucda in loo wada maray iyo Soomaalidu isla socoto ayaa wax ka qaban karta laakiin hadii dawladdii xagga joogtay oo Jubaland iyo dawladda dhexe aysan xiriir ka dhaxayn marka wax walba hadda ay dawladda sameeyso oo haddana maamulkii meesha joogu uusan fara oo uusan maxal dhahay oo heshiis kala dhaxayn arinka marka waxaa loo arkaa haddana Soomaalidu waa ogtahay very sensitive ali yahay marka waxay wax meel walba ay ka fiirinayaan waxa waay qabiil ayay ka fiirinayaan okay qabiilka joog ama madaxweyne ay qabiil yihiin halkaas dhinaca waxaa laga fiirinayaa mar walba dhinac negative ayaa badan marka waxaan leeyahay inay noqoto siyaasad waxa keenaysa waxa waay iyadoo dhib walba oo jiro negative ayaa badan Soomaalidan siyaasadoodu waxay ku dhisan tahay siyaasad political identity ayay ku dhisan tahay iyadoo la helin nidaam sax oo ummada Soomaalida isku raacsan yihiin dastuur ah kadib qof walba oo dawladda ama xaaladaha foreigner uu yahay hal meel ummada Soomaalida ugu soo wada jeesan karta ayaan anis leeyahay way yahay adba ma soo tamaan Cabdi Daahir Sham Qoryole ayaan ku soo dhaweynayaa imika mudane isla su'aashaasi xirirka si xumaanayo mudanaha inta uu ka tagay oo ku daray sabaxayta soo dhigo horta in badan aan ku raacsanahay professorka kaliya waxaan ku dari lahaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ma ahan siyaasiyiin bisil Kenya waa dowlad institution leh oo la ilaaliyo oo maxaa la yiraahdaa European gaar ahaan UK calaaqaad istaraatiiji difaac la leh waa marka dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ma ahan dad aragti fog leh waxaa intaas kugu filan iyadoo maxaa la yiraahdaa Kenya la diidan yahay iyadoo Jubaland waxa ay Kenya ka waday ay qabiil gaar ah soo hubeynaysa la arkayay ayaa dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed ay badda kala dhiilayeen macnaha dad Soomaaliyeed ma aha dad aad u fakara macnaha diba loo dhigi karay sida Kenya ay dadka u majaamaleysaa loo majaamaleen karay Kenya aadda qabanaysa kaliya waxay tahay annaga wax naga bilaabanayo waay haddaan annaga ahaan lahayn dad diyaas ilaa Kenya ma aha dowlad oo invention sameysa ma aha dowlad oo la soo taagan inaan xuduudaha ay qabsato iyo dhulka hadda ay haysato ay sii adkaysato iyo wax saas camal ma ahan waa dulfiga iyo aragti gaabnaanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka imaanaya waa balaas marka waxaa jira dad Soomaaliyeed ogeyn loo bin socday
labadi kun iyo saddexdi ilaa iyo laga guuleysanayay oo maamulkan hadda Jubbaland laga dhisayay oo na laga xoogay ayaa horta loo binaa socday. Loobinkaasoo ah dad Soomaaliyeed ee Kenya wax ka degan oo wax ka degan Itoobiya ayaa muddo waday ay isugu wadeen sidii ay dhulkan ay u qabsan lahaayeen. Waxaa tusaale kugu filan marka saddexda gobol ee Jubbooyinka la isku yiraahdo iyo Gedo waa gobollada ay ugu badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee maxaa la yiraahdaa Digil Miriflaha iyo Beledshanaab iyo Biyamaal iyo hawiye qeybihiisa kale ay ugu badan yihiin. Wadaaraadka waxay ka yihiin 130 wax ka yaray ka yihiin, waa haddii alla laga cabsanayo, waa hadday Soomaaliya jirto. Tusaale yaran dadka Soomaaliyeed siina luuq ganaane gasaaro gudo iyo waxaa iska lahaa beelaha Digil Mirifla ayaa iska lahaa. Maanta wax ay ka yihiin waa aragnaa baar dheere oo ilaa maanta waxaan afmaaymaay ahayn looga hadlin. Maanta waxaa qabsaday maxaa la yirahdaa beel gaara, maxaa la yirahdaa domination oo awooda ku sameynayso oo shacabka kaxinayso. Bu aala aan ognahay dabarre iyo ajuuraan iyo raxweyn ay degan tahay waa ogtihiin wax maanta ay shabaab oo magac qabiil wadata ku sameynayso. Kismaayo oo ah magaalo Soomaaliyeed oo ah magaalo ay dad badan degan yihiin oo coormalo ugu horeyso gaal jecel ku jiro oo maxaa la yirahdaa nimanka baajuunta ay ku jiraan, ay biimaal ku jiraan, ay raxweyn ku jirto, cid kasta ku jirto, maanta dominationka ay qabiil yar oo maxaa la yirahdaa isku habar wacday sidii Israa'iil oo kale oo Qudus ay isugu imaanayaan maanta ay ku boobayaan oo kale Kismaayo ku sameynayaan, anoo ka xun dad Soomaaliyeed inaan saas iraahdo. Micnaha waxaan ula jeedaa maamulka Jubbaland ee maanta dhisan waa maamul xaaraan ah, waa maamul dulmi ah. Si kasta ay usii dheeraato waxaan hubaa oon ku sheegayaa iyagana inay kasoo noqon doonaan oo maxaa la yiraahdaa meesha saxda ay imaan doonto ayaan horta u sheegayaa. Waayo Kenya dhibaatada ugu weyn ee dadka ay ku haysato waa dadka ku shooriyey ayaga u tagay oo ka dhaadhiciyey dadkan waa dulfi, way kala daadsan yihiin. Maxaa la yiraahdaa baddayaan qayb idinka siinaynaa dhulkii aad hadda NFD ka haysataan sii adkaysta. Dadka dhahay waa qulooyinka oo maxaa la yiraahdaa maanta dominigareynaya waddankaas. Waxaan tusaale yar kugu filan Farmaajo Axmed Madoobe shaksiyan ugu soo horjeedaa ee kama soo horjeeda systemka ee Jubbaland maanta ee dadka Soomaaliyeed diidan yihiin. Maanta waxaad arkaysaa wasiirada uu Axmed Madoobe sameeyey oo kontanka ku dhow 7 qof ayaa Soomaaliya ka ah, 17 kale ee wasaaradaha ah ogaadeen iyo waxaa la kala siiyey mareexaan, anoo ka xun beela Soomaaliyeed magacooda inaan dhawo oo kulligooda aysan maxaa la yidhaahdaa wada ahayn daalimiin, laakiin dadka siyaasadda meeshaas kuma kala raalli ka yihiin, ayagoo maanta gada ka mudaharaadaya ee dhul badan gada ee dad Soomaaliyeed ka qaxiyeen Axmed Madoobaan diidanna ay leeyihiin, haddana waxay dhanka kale ay raalli ka yihiin systemka Jubbaland Axmed Madoobe hogaaminaya oo dulmi ku dhisan ay raalli ka yihiin. Marka Kenya waxa ay heshay dad Soomaaliyeed oo daalimiin ah oo raba dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay baabiiyaan iyo dad Soomaaliyeed oo xamar jooga gaar ahaan beelaha hawiye oo marka ay siyaasadda qabtaan aanan miisaan iyo maxaa la yiraahdaa aanan saarin wax berri ka imaan doon aanan saarin ayaa maanta dhibaatadan haysata qayb ka ah. Waayo wax ay fiiriyaan kaliya marxaladda markaas taagan Sheekh Shariif aa joogay asagoo diidana Kenya soo gashay wuu aqoonsaday Axmed Madoobe hal sano siiyey, Xasan Sheikh aa imaaday asagoo diidan waa lagu qasbay 2 sano ugu sii daray, Farmaajo imaaday asagoo diidan 2 sano ugu daray. Marka dadka Soomaaliyeed inay fakaraan waa meesha waa buqcadda dhibaatada ku ah dadka Soomaaliyeed ee ajaanibtana naga soo gasho khayraadka ugu badan Soomaaliyana meesha uu ka imaado waay. Haddaan la xalin Jubbooyinka wax xallis maayo ma lahan. Waxaad ka garan kartaa kale aqalka sare habku uu dhisan yahay Soomaaliya iyo sababta maamul goboleedyada qabaa'ilka loo sameeyey, meesha ayaad ka garan kartaa, waana ka baxay. Waad mahadsantihiin. Gabagabadii barnaamijkan ku sii saqaynaa qodobkeena ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Shir ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, shirkaasi oo runtii dadka Soomaaliya ay aad ugu dheg taagayaan, in badanna horena baaqday. Shirka runtii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u igmaday ra-iisul wasaare inuu mudane Roble inuu garwadee ka noqdo. Maamul goboleedyada oo dhan waa ay joogaan, kuwii isdiidana iyo kuwa is-ogolba. Waxaa jira in xisbiga ama xisbiyada yani mucaaradka ama midooda mucaaradka ayuu qudhooda u hambalyeeyay inuu shirka furmo. Shirkani muxuu kaga duwanaan karayaa kuwii hore? Waa maxayse rajada laga filayo? Cabdidaahir, soo dhawo. Horta Faysalow, horta waxaan rajeynaynaa inuu noqdo shir oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxda markii hore. Shirkan iskama imaanin oo si fudud kuma imaanin. Waa ogtahay shirar badan ayaa ka horeysa, ilaa 6 waxaa galay madaxweynaha ayaa galay, waa la isku tanaasuli waaye. Haddana
annagoo og inuu madaxweynaha ay ka dhammaatay xilkiisi iyo baarlamaanku ka dhammaaday, oo sida sharcigu waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo madaxweyne ku meel gaar, maadaama uu madaxweynihii uu waqtigiisi ka dhammaaday. Qodobka 91 dastuurka ayaa wuxuu leeyahay qofku wuxuu xilka hayn karaa muddo 4 sano ayuu hayn karaa. Baarlamaankan xilkan waa ka dhammaaday. Waxaa waayey waxaa noqonaayo oo dowladda ka noqonayso waxa la dhahaa caretaker ka noqonaayo, prime ministerka ayaa noqonaayo. Intaas prime ministerka uu ka gaawinayay ilaa waa aragnay foodadii oo ka dhacday I think 24th April oo ka dhacday magaalada. Taasi marka waxay keentay oo marnaan laguma tashanaynin ciidan xoog saas u badan inay imaadaan oo magaalada soo galaan ee qayb ka noqdaan in ay ilaaliyaan waxa la yiraahdo ama ka hor imaadaan dowladda ay yiraahdo maya muddo lama kordhinayo. Taasina hadaa fiirisid muddo kororsiga naftigeeda xataa waxay u baahan tahay way sharci u baahnayd, maadaama akhalka baarlamaanka marka ay soo mariyaan ay ansixiyaan waxay ahayd in la qaado oo akhalka sare la geeyo. Akhalka sare markuu la geeyo ee eegan ansixiyaan ayaa waxay u tegeysaa madaxweynaha u tegeysaa, markaas wuxuu noqon lahaa sharci ayuu noqon lahaa. maadaama akhalkii hoose ee kiis sare aan ka dhexayn calaqaad uusan ka dhexaynin, taasi marka waxay keentay hal dhinac bas inay boowaan oona madaxweynihii loo geeyay madaxweynihii qalin ku duugo. Taasi haddana waxaa waaye ma dhaxangalayso. Haddaan fiirino dastuurka wuxuu leeyahay waddanku wuxuu leeyahay waa federaal waay, haddana wuxuu leeyahay labo baarlamaan ayuu leeyahay. Labada baarlamaan marka waxay shaqa ka dhexayso, shaqadoodu waxaa waaye kan hoose hadda wax soo gudbi, kan kore inuu geeyay, kan korena waa ansixiyay kadib madaxweynaha u tagto. Baasha marka waxaa la dhigay in la boobay noqotay, ama waxay aan dhahno xataa afgembi ayay ahayd, maadaama ay afgembi ay ku timi oo muddo kororsiga la sameeyey. Xataa xildhibaanka iyagoo baarlamaanka joogan ayaa waxay dhaheen muddo kororsi ma dhici karto oo akhalka sare meeshan ma joogo. Iyagii saas dhahaan, haddana isla iyagii waxay sameeyeen inay muddada ay kororsadaan. Marka waa la kordhiyey, laakiin laguma tashanin. Oo haddaa fiiris xataa falsafada waxay leeyihiin fal aada ogeynin ha sameynin, sababta waxa waaye ma ogid halka uu ku dhammaanayo. Falkiyaa la sameeyey ama actionkiyaa la sameeyey lama ogin halka uu ku dhammaanayo. Waa tii ciidamada dhan ay soo wada galeen magaalada xamar soo wada galeen iyagoo hub wataan. Marka waxay noqotay isla ciidankii dowladda ay ku tashanayso qaar badan waxay noqdeen haddana inay qolooyinkii kale oo la baxeen magaca la yiraahdo ee badbaado qaran ciidanka la baxeen waay. Haddana fiiris ciidanka marka qodobka 127 farqadiisii C haddaa fiiris waxaa lagu leeyahay ciidanku wuxuu u taagan yahay ilaalinta dastuurka u taagan yahay. Iyaga haddana ciidanku waxay ku andacoon karaan inay yidhaahdaan annaga waxaan u soo faragalanay oo maadaama dowladdii ay ka dhammaatay mandateki ay ka dhammaatay una madaxweynaha amar siin karin, oo maadaama waxa dowladda u sareeya waxa waaye ciidanka u sareeya madaxweynaha u sareeya siduu dastuurku u qabo. Maadaama xilkiisu ka dhammaaday ciidanka ay ku yidhahdeen waxaan u imaanay inaan ilaalino dastuurka muddo kordhinta oo sharci darrada ayaa kasoo horjeeda. Marka taasi marka waxay keentay in uu prime minister uu helo awood oo ah inuu madaxweynaha u yiraahdo okay waa laga hor imaaday international community caalamka dhan waxay ka hor imaadeen muddo kordhinta ayay ka hor imaadeen. Marka dowladdu waxay noqotay mid gacmaha la qabtay ayay noqotay oo lagu foosgareeyay maxaa cabdullaahi farmaajo inuu yiraahdo okay baarlamaanka ayaan ku celinaynaa inay ka laabtaan. Way ka laabteen. Markay ka laabteen wuxuu yiri waxaan mandate aan siiyey aan ku wareejiyey farqada 103 dastuur wuxuu qabaa waxaa caretaker noqonaya prime ministerka noqonaya ilaa dowladda dambe ay imaan doonto. Marka maadaama uu prime ministerka uu hadda qaatay isagoo ay ogyihiin qoryooyinka mucaaradka ay ogaayeen qaladaadkii hore uu Mr. Roble uu sameynayay ee haddana waxay siiyeen waraaq cad iyo qallays iyo roob ay yiraahdeen Mr. Roble waxaa samaysana hogaami hoo marka kalsooni buuxa isaga la siiyey. Marka waxay marka ay aan rajeynaya sida kalsoonida loo siiyey in siday saxda ah wadada saxda ah uu mabaadiida dastuurka ee qabtay inuu isagana meel mariyo ayaa laga rajeynaya. Laakiin waxaa ogaatay ciidamada iyo qolooyinkan oo musharaxiinta iyo maamul goboleeda oo iyagoo kamid ah xubnaha waxay kamid yihiin dowladda ay kamid yihiin waxay siiyeen mandate buuxo ayaa waxay siiyeen ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa meesha isha lagu wada hayaa waxa waaye prime ministerka siduu yeeli doonaa awooddan ay dadkii mucaaradka ay siiyeen maamulada siiyeen halka uumarinayo ayaa isha lagu waaya. Marka waxaan rajeynaynaa inaan ka hor dhacno marano oo hoosh hadda way socotaa hadduu ilaahay waxaan leenahay inay noqoto mid ee ummadda Soomaaliyeed ee ku farxdo inaa sababta waxa waaye
wadanku waxa istaagay dhaqaalaha istaagay corona jiro xaq dhaqaalaha hadda ka fiirina waxa waaye markay qallaaso ama instability oo siyaasada markay timaado wadanku markuu noqonayaa qof walba oo dollarka haysta ma isticmaalayo ama qofkii anaga qurbihi joognaan waxay noqonayaan xataa hadii aan rabno guriyo iyo ina businessi Soomaali ka sameeyo nin walba uu cabsanaayo wuxuu u dhagtaagay war maadaama xil doorasho loo socdo maxaa dhici qofal buu filay maxaa marka taas markaa waxay keentay dhaqaalihii inay noqoto istaag ay noqoto awalka hore dhaqaal xumo iska jirtay corona lagu jiray hadan dhalinyarada shaqo la'aan ay tahay intii yarad ay dhaqaaqay markaa waxa la sameeyay qofal buu wuxuu noqday inuu saving uu ka dhigto lacagta illa ay muddo doorashada ay sii dhamaato because lama ooga Afrika waxa way xilada doorashada waxa way even dhaqaalaha dan wadan walba uu istaagaa marka waxa way waxaan leeyahay aan ayaan ka hor dhicin maadaama uu process key isbuuc kadib waxaan ogaan doonaa haduu ilaahay ma ka wada hadli doonaa aan wuxuu inuu roob la uu noqdo hadda fiiris 1931 ki roob Sweden uu ka imaaday wuxuu yiri waxaan isku yeeray national qaran ayaa isku yeeray ama wada tashi qaran isku yeeray 1931 ki Sweden isoo ka imaaday roob la waxa jirtay Sweden inay isku imaadeen shir qaran isku imaadeen xilligaas maadaama ay Yurub ugu horeeyay wadanka Jarmal way isku imaadeen oo waxay isweydiyeen war siyaasadani iyo dhaqaalahana sidee u jihayna marka waxa jira nin oo economist oo yiraahdo Gustav Gassel ayaa waxa u dirsadeen Jarmal u dirsadeen marka waxaan leeyahay roble maanta waxaan la joogaa xilliga 1931 ka Sweden isku imaanayeen ee national conference ay ka wada hadlayeen ayaa maanta waxaan joognaa shirkaas qaranka ayay Soomaali joogaan maadaama Sweden ka imaaday waxaan rajaynayaa in hab maamuuseed ee ummada Soomaaliyeed iyo dadkii oo dhan inuu u noqdo nin isaga taariikh ee xusi doonto dhadhaad noqdo daacadnimona oo muujiyo oo halkaas u bee laakiin hadii ay noqoto faragelin lagu haayo waxa ogaada roobna uu ku fashilmayaa shirkan wana waxay noqonaysaa magaalada xamar halis oo political instability inay gashay noqonaysaa taas waxa marajeenina qodobka dambe insha Allah kan wanaagsan bay rajeenina mudane Sham Qoryoole isla su'aashaas gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa ee wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waxa loo igmaday in uu garwade ka noqdo hannaanka doorashooyinka iyo amniga dalka shirki waa uu socdaa waa la wada fadhiyaa wali waa la isla fagaaraya aragtidaada nin way aragaad u tahay gudoomiyihii hore degmada Qoryoole ba tahay maxaa halka ka soo bixi karayo ifafaalaha waliba dhanka wanaagsan soo dhawow horta qof walba wax wanaagsan jecel laakiin runtii in la sheegana lafteedu iska fiican tahay soo dhawow roble uguma baranin geesinimo iyo maxaa la yiraahdaa karti oo intuu dadku ku soo horistaago waxa uu isagu rabo inuu sheego uguma baranin hadda wuxuu ku jiraa marka baroobada marka haduu ku guuleysto saacadaha ama maalmaha soo socdo waxaan dhigi karnaa waa nin qarsanaa oo hadda soo baxay laakiin rajada aan ka qabno waa 100% konton waa macnaa konton kala ma siineyno ilaa aan ka aragno waayo waxaanan arkin natiijada ku sameyn karno laakiin aniga kaliya waxaan qadaa shirkan waa la fadhiyaa caqabadaha horyaala ma sahlana waxaa jirto bambo uu farmaajo tuuray oo ah in gobolka Banaadir uu xildhibaano aqalka sare ah uu maxaa la yiraahdaa baarlamaankana ka ansixiyay si in dhala'aan ah oo geyru sharci ah uu ku soo tuuray qodobkaasi sida loo lafa guraayo hadda ma aqaan Cumar Finish Nanaash uu fadhiyaa oo gobolka Banaadir matalayo waxaa kaloo jirta dood ay qabaan reer Koonfur Galbeed oo ah aqalka sare habka uu u dhisan yahay inuu yahay xaraam dastuurka Soomaaliyana ma waafaqsana dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiyeen oo beelahana ma waafaqsana qaab maamul goboleedna ma waafaqsano Koonfur Galbeed oo 3 gobol aan waxay haysataa 8 Puntland oo 2 gobol iyo Bar aan waxay haysataa 11 marka taas lafteeda dood adag iyo aragti u baahan tahay laakiin ninka maash anaga nagu matalo oo awal horeba in farmaajo macmal ahaan u sameystay ayaan rajo badan ka qabin laakiin waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta kale ee dadka kale ee Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inay arintaas dhug u yeeshaan midda guud ee tan Soomaaliyeedna waxaan qabaa aniga si kumeel gaar kaliya noqonaysa wax kasto maanta isla gaaraan waayo Axmedow xaraam ku dhisan yahay Hirshabeelle waxa ka jira maanta waa ognahay Hiiraan iyo Hirshabeelle way kala taagan yihiin waa ognahay Galmudug waxa ka jira iyo dhig iyo wixii ku daatay waa ognahay aan waa ognahay Galmudug lafteeda dastuuriyan inaysan sax ahayn gobol iyo bar inay tahay waa ognahay marka waa wax ku meel gaar ah oo jaranjarada maanta aan taaganahay loogu gudbay waay hadii marka ay aqli leeyihiin ay Soomaali iyo mustaqbalka ay ayu rajo kaleeyeen waxaan dhila maanta fursada gacantiinu ku jirtaa dad yar oo kooban oo madax ah meel isugu fadhiyaatiin 4.5 ka iyadoo lagu wado
oo mustaqbalkana aan rabno in aan one man one vote gaarno waxaad samaysaan awoodaad maanta u leedihiin ilaan dad idinka idin la mid ah ayaa aqalkan sare oo farool ku jiro baanbaan iyo been kusoo sameeyey idinkana maanta waad awoodaan ilma adeerta oo dood ugu adag ee meesha keena oo dani iyo axmed madoobe oo iyagu ah falanqeeyayaasha iyo jiheeyayaasha waxa maanta ka socda yihiin inaad ka dhaadhicisaan aydan ka yeelin in aqalka sare sidii hore lagu soo celiyo waa dood adag waay habka laysku dooranayo ee aqalka sare ahna inaan lagu soo koobin laba qofood oo ninka maamul goboleedka oo xaaraanta ku joogo inuu isagu magacaabo oo markaasna baarlamaanka la geeyo arrintaasna in laga fiirsado in dadka reer Somaliland ee gobollada waqooyi lagu ixtiraamo aragtidooda iyo maxaa la yidhaahdaa wax iyaga ay rabaan lagu ixtiraamo waxa aan qabaay oo kale haddii la rabo shirkan inuu dhaxalgal noqdo habka laysku dooranayo inuu noqdo hab furan oo beelaha iyaga ay dadka soo xulanayaan ee maamulada ee iyagu gacantooda ay bannaanka ka tahay ee heer federaalna ay dacminayaan keliya dhaqaale ahaan iyo farsamo iyo tababar ay ku samaynayaan waxaan kaloo inta ku daraa walaalkay maadaama uu haddaay soo qaaday xalimyarey guddigeeda wuu dhacay baarlamaan kheyru sharci ah ee waqtigiisa dhaca ayaa muddada u kordhiyey arrintaas inay soo farageliyaan ay nuqto ama qodob ay ku soo darsadaanna waa qabaa shirka marka guud ahaan waxa uu imtixaan ku yahay ragga maanta jooga in ay loo aayo oo maxaa la yidhahdaa la dhaho rooble oo ra-iisul wasaare ah iyo maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir oo 2021 bisha hadda aan ku jirno oo juun ama bisha shanaad ayaa fariistay soomaaliyana marxaladdaasay ka gudbiyeen in la dhahan u rajaynaa oo tan rajada ah laakiin haddii ay sidii hore aan barannay oo fudeedka ahaa gaar ahaan siyaasiyiinta hawiye waxaan rabaa inay caqli yeeshaan waayo dadka ee iyagu markaas hadda marka sharci darada laga soo horjeeday waa dadka iyagu kasoo horjeesta waayo way ku ammaanan yihiin haddii dhibaatada koonfurta ka jirta la dhahna dadka ugu badan ee dhibaatada qeybta ka ah waa iyaga marka ayagaa awooda saddexna way ku fadhiyaan hirshabeelle ku fadhiyaan waxay ku fadhiyaan muqdisho waxay ku fadhiyaan galmudug saddex coday leeyihiin koonfur galbeedna waad ku saacidi kartaan walaalihiina berina garab ay idiin siinayaan sida ay galmudug ay garabka idinkugu siiyeen oo hal gobol iyo bar ay ku tahay maanta soomaali garab u siiya beenbeenta iyo waxyaabaha ay dadka qaar ay wadaan yaa laga yeelin aqalka sare ku naqasho waaye dastuurka soomaaliya ee furan oo maanta micno darada ah oo lagu heshiin la-yahay oo qodobadiisa ay furfuran yihiinna in arrintaas meel la saaro mandatena ay sameeyaan dowladda hadda soo socoto mandate ay u sameeyaan hadday xal rabaanba mandatekaasoo ah inay amniga ka shaqayso doorasho iyo tirakoob iyo maxaa la yidhaha dadka soomaaliyeed ID inay u sameeyaan in dadka soomaaliyeed ay maxaa la yidhahdaa jamhuuriyadda sevenka ah dadka degan keliya ay soomaali yihiin dadka kalena ay soomaaliyeed ee degan gobollada kale ay yihiin soomaali kale dastuur gaara ama maxaa xeer gaara loo sameeyo laakiin in dadkoo dhan waa soomaali waddan soomaaliyeed ay degayeen hadda carabba waa 27 dal waa umalaynaa meelo kala duwan ay degayeen isku sir isku aabo waaye soomaalidana waa sidoo kale jamhuuriyaddan cidda degan oo soomaaliyeed qabaa'il kasta ah ayaa maxaa la yidhahdaa aan qabaa in ID loo sameeyo la tirakoobo doorashadan meeshaas lagu saleeyo sidaasina loogu baxo point five-ka ee beenbeenkii iyo waxyaabihii horey u dhaci jiray in laga feejignaadaan qabaa shirkan waxaan u rajaynayaa caqliga inuu shaqeeyo waana imtixaan idiin hortaagan waana soo dhoweynaa 50% waay marka 50% kale inay ku daraana rajaynaa insha allah aad baad u mahadsantihiin cabdidaahir waa soo xireen ama waxaad ku daraysaa waxaan ku sheegayaa walaalkayga midda oo cumar finish gudoomiyaha gobolka banaadir waxaa jirta qodobka 9aad dastuurka ayaa wuxuu u fasaxayaa in laga doodo gobolka banaadir inay yeelato maamul gooni laakiin baarlamaanka waxaa la geeyey ama wuxuu ansixiyey 13 nin oo senator ama ay matalayaan gobolka banaadir oo laakiin waxay yidhahdeen waa ku meel gaar waay ayaa la yidhi haddii uu gobolka banaadir uu matalay senator haddana senatoradaas aysan haysan baarlamaanka hadda sida maamul walba ku haystaa baarlamaan ayuu haystaa haddana sharciga uu saxiixa madaxweynaha wuxuu leeyahay waa ku meel gaar waay 13 nin oo ku meel gaaray su-aasha marka waxay tahay howlonay ku meel gaar ay noqonaysaa marka stiil uma malaynaya hadda doorashadan soo socoto in laga doodayo in gobolka banaadir uu yeeshto xildhibaano ama dad matalo oo laakiin ku meel gaar laakiin dastuurka qodobka 9aad wuxuu fasaxay in laga doodo uu gobolka banaadir uu yeeshto
maamulka uu yeelan kara hadda fiira jarmalka naftiisa Berlin waa caasimadda jarmal waa haddana state kale uu ka hoos nool ayay tahay laakiin waxa isleedahay badana siyaasiyiinta Soomaalida ma rabaan in ay problemkan haysto inay si toos ah u wajahaan ma rabaan laakiin mar walba waxa la sameeynaa okay hadii loo ogoliyo gobolka Banaadir inay yeelato maamul gooni ama maamul goboleed ay yeelato waxay tahay sida wadada saxda in baarlamaanka doodas la geeyo oo loo ka magaray loo codeeyo kadib ay yeelato sida maamulada kale maamul state oo leh senator leh haddana leh waxa la yiraahdo baarlamaankiisa uu leeyahay ayay tahay laakiin shirka hadda loo fadhiyo uma maleenayo in ay kasoo bixi doonaan ama la isku raaci doono 13 in kumeel gaar heshiiska uu baarlamaanka u saxiixay ama midda madaxweynaha u saxiixay ku qoran kumeel gaar fa hawlada kumeel gaar ay noqonaysaa marka way ku fadhiyaa marka gulley meesha inuu isaga tagay marka hadduu gobolka Banaadir u dooday marka qodob yar hadaan ku daro ii ogolaatid micnaha gobolka Banaadir micnaha caqabada haysataa waxaa ka mid ah walaalaheenna oo iyagu majority ku ah oo inay hogaamiyaan ahayn ayaa waxay fahmi laayihiin Soomaalida inay isku wadaan dastuurkana la ilaaliyo dadka ayaga dadka ugu dhow ee dariska ay yihiinna sheerkooda Muqdisho ay siiyaan ayay garan laayihiin marka mar walba boholay ku dhacayaan marka waxaan rabaa inay si caqli ugu fakaraan mustaqbalka iyo dadka aqoonyahanka adiga ka mid tahay marka in Banaadir fikir weyn u baahan tahay 3 milyan oo dad ah oo Soomaaliyeed oo magaalo degan inay matala la'aan ahaadaan waa nasiib darro qarnigan joogno waa ka xumahay marka inay taas la garowshado ayaan rajaynayaa insha Allah ta'ala aan adiga aad baad maasatin akhyaarta barnaamijkeena waan soo gunaanadeena wixii aragti iyo fakara waxay u gaartahay mudanyaasha barnaamijka ku martida ah ee barnaamijka maanta waxay ugu marti ahaa anagu magac darnay baaxadaga siyaasadeed ee geeska Afrika mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Sham Qoryole oo jooga wadanka Germany ee sidoo kale mudane Cabdi Daahir Ahmed oo isagana ku magac dheer Qoryole oo degan wadankan Ingiriiska akhyaarta barnaamijka mid lama intaan ku kulmeyno idinka iyo dhammaan daawadayaasha waxaan idin leenahay waad maasantiin.